السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال دغستيال كسو دواد برنامجيدي تخنها هاي انا نبو تلا غلني اي بش رمضان اوغيد ان لا وداغيني موضوعيه حرير كدخايه اي رمضانكا برنامجك على باني محمد عبد الله لا سعوديه ما انتنا وحينو كيغي دونا هدي بلغه هله موضوع كلو اد مهم اه وبرش بدني اي سو دلبتي ان مركاسي لو راديو دكتور كو هبون سي اي وغهلان تلا فيعنو عافمات ما هذا كجرت وحمرت إيجو أبراهيمش كمان ت دكتور آمينة حسن شيخ حسن أو كهول قشة حرنت عفمات إلوكم جعابه دكتور آمينة بحسن دانتال إشبشاليست كلينيك إيه دكتور السيدة وحاي حرنت أسوح أي قبضة داوينت أفكا إيه الكه أو قرأة أي وقاسته إيه دكتور السيدة وحاي كنت قصصته ودانتال إشبشاليست وحاي نكسر بحده ودن كتوردن ay ku soo qaadato waxbarashada takhasuskeeda waxa ay ku shaqeynaysaa muddo ka badan 5 sano sida dabcan daawad yaal aad arki kartaan waa doktor Aysa Amin oo gabar ah da'yar oo markaas dalkeeda iyo dadkeedina u adeegto wax soo baratay doktor Aysa waxa kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aadna hortay ku soo dhawow telefishinka Shabeelle barnaamijkan aan ugu talagalnay bulshada inaan wax badan ugu faa'iideyno caafimaadka iyo Ramadaanka xariir waan dhowahay een telefishinka Shabeelle iyo dadweynaha daawanaya kulli baan salaamayaa een Ramadaan Kariim ayaan leeyahay ma san tahay Ramadaan Kariim ayaan nagu kulanahay bal tiktoray soo dhow mar kale to ee barnaamijsan oo kala telefishinka baxa muddo ay hawada ku jiraan barnaamijyadan hadana kuwaan aan saan u qabanayna Ramadaanka ugu talagalay bulshada inay uga faa'iideeyno madama bulshada inta badan lagu tiri xagga caafimaadkooda inuu aad u hooseeyo iyo ogaanshaha caafimaad waxaan u raadinaa marka dhaqaatiirta ku haboon mowduuc walba bulshadu aad ayay inooga soo dalbaan oo barnaamijka lagu taxan yahay dadku ay soo dalbadaan inaga markale iyo markale kaaga mahadcelinayna waqtiga aad inoo hurtay bal markaa waxa sharaxaad inaga siisa muhiimadda waxa suurtagal dadka isku soo fahansanayn afka iyo ilkaha muhiimadooda shaqadooda waxa ay tahay inaysan dadku isku soo fahansanayn ama aan aqoon ba loo lahayn marka adiga aqoontaadi tacliintaadi tahay soo dhow bal sharaxaad kuna si markaa bismillaahir rahmaanir rahiim in afka horta waa in xubin aad u muhiimsan oo waxyaabo badan ka qayb qaadato in waa maxaa laha marinka qaybta ugu horeysay oo loogu gudbayay in raashinka in baabi in burburintiisa iyo qofka inuu quuto oo soo uso maxaa laha ay ugu suurto gasho inuu noloshiisa inay sii jirto marka raashinka koodi marka cuneysid afku ka bilaawdaa soo kasoo gala jirka ugu sii gudba waxa uu ka qayb qaataa afka in raashinkii la burburiyo kadibna loo gudbiyo caloosha waxa kale hadalka oo ah muhiim zaid aad u muhiimsan hadalka asagana uu ka qayb qaataa qofka hadii afkiisa uu maxaa laha nabad uu maxaa laha u jiran yahay waxa imaaneysa inay ku adkaato labadaas shaqo oo aad muhiimka u ah kani waa model oo dadka lagu baraayo markii loo sharxaayo treatmentiga loo sameeynaayo afka iyo ilkaha wuxuu ka kooban yahay hard tissue iyo soft tissue soft tissue iga badankooda uu naga maqan yahay hadda maxaa la hard tissue ah badana aan ku cad maxaa la modelka kan waa ilkihi ilkaha waxaa haayo wax la dhaho alveolar bone iyo alveolar mucosa kan waa baladki qaybta kore oo xanaga marka intaas oo dhan carabka wuxuu ku jiraa wuxuu u dhaxeeyaa maxaa ilkaha iyo qaybta gadaal oo dhuuntu u dhaxeeya waxaa jira oo kale soft tissue lipiski ama maxaa la faruurihi iyo jiga ama danka waxaa jira muscles badan ay jiro oo muscle of mastication la dhaho oo hadda naga maqan oo ka qayb qaato afka furidiisa xiridiisa gadaal u cilintiisa hore u soo bixintiisa iyo waxyaabo badan waxaa jira nerves ayaa jiro oo siiyo ilkaha iyo maxaa la in afka dhan innervation ka siiyo ilkaha kore badanaa waxaa innervation siiyo anterior superior alveolar nerve oo ilkaha hore siiyo middle superior alveolar nerve oo siiyo goosaha yaryar goosaha gadaale
oo ka innervation ka qaato posterior alveolar nerve posterior macnaha goobta tilmaamaysa soo ha posterior superior waa loogu magac daray waxa kale oo ilka hoose waxay ka qayb badanaa waxa siiyo innervation ka waa id nerve mid la dhaho oo kasoo baxay mandibular foramen waxa la dhaho oo siinaya ilkaha een qaybtan hore waxa siiyo buccal long buccal nerve mid la dhaho qaybta gadaalana waxa siiyo lingual nerve masaliska een tangiga asagane waxa een maxaa lingual nerve kaas qaar uu ka siiya innervation maxaa la nerves kale way jiraan oo eegana innervation ka siiyaan marka inta ugu muhiimsan een structure ka afka waa intaas way een afka meel walba doctor ay soo xanjalaa dadku inay fahmeen sharxadada kooban marka madan een dadka waxa suurtagal ah in ay meel walba ay raahdo afwan oo jirka bilaadanka kamid ah waxa ku dhaca cudurro afka maxaa ku dhaca een afka cudurro badan oo zaid yani hal halqa aan lagu soo koobi karin ayaa ku dhaco haba ugu badnaatay cudurrada ku dhaco ilkaha sida maxaa lahaa in suuska oo cudur aad u xanuun badan ah markuu qofka uu ku weynaado xataa infection in uu keenayo ugu dambeynta haduu zaid u sii weynaado xataa ugu dambeynta keenayo in neef mareenada ay xirmaan waxaa kaloo jira ayagana in cirdki uu jirado oo gingivitis iyo periodontitis wax la dhaho uu ku dhaco een gingivitis macnaha waxa uu inflammation ama caabuq ku dhaco cirdka marka ayadana wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaco afka iyo ilkaha waxaa jira waxyaabo kala jiro oo aad common aanan u ahayn een waxaa jira aftas ulcer wax la dhaho oo ah afkii inay nabar ka soo baxaan ulcers inay yeeshaan oo ha nabar yar yar oo xanuun badan inay sameysmaan oo laakiin xoogaa markii la joogo ee baaba'aan oo uu keenayo immunity oo hoos u dhaco difaaca jirka oo aad oo hoos u dhaco een waxaa kaloo jiro een kansarka afka aad uu muhiim u yahay asagoo intuu yar yahay haddaan laga hortagin waxay noqonayaan in dhibaatooyin badan qofka uu u geysto kansarka marka afkii waa xubno badan ku hoos jira oo ku dhex jira carabkii iyo ku dhex jira maaragta dhabxanankii qaybo badan dabcan uu ka kooban yahay meel oo gaar oo afka uu ka baarmaa jira kansarku mise meel walba uu ka baari karaa kansarka meel uu ku badan yahay way jiraan sida carabka hoostiisa oo kale floor of the mouth carabka hoostiisa oo kale waa meesha ugu badan uu kansarka ka dhaco laakiin meelahu dhan wuu ku dhici karaa wuxuu ku dhici karaa xanagu ku dhici karaa carabku ku dhici karaa wuxuu ku dhici karaa maxaa la lafta ilkaha hayso oo jawga la dhaho marka dhuuntu ku dhici karaa marka maxaa lahaa meelo badan uu ku dhici karaa laakiin waxaa ugu badan meelaha uu ku dhaco carabka hoostiisa oo floor of the mouth la dhaho agartay marka caabuqaan aad sheegtay afka inay ku dhacaan ciridkan oo dhan qaybi kale maxaa sababa maxaa dhalay afkeena horta wuu qoyan yahay taasna waxay keenay meel walba qoyan waxaa laga helaa noolo oo ku nool marka bakteeriya badanaa ku nool oo norma flora aa lahaa yacni qof bin aadan walba way ku nooshahay laakiin markay fursad hesho ayaa waxay sababay cudurada ku dhaco afka iyo ilka haba u badnaadaan suuska iyo maxaa lahaa cirid xanuunka iyo cirid dhiiga marka bakteeriyadaas markay fursad hesho saddex sheeyay u baahan tahay waxay u baahan tahay cunno ee quudato waxay u baahan tahay waqti time ee hesho waxayna u baahan tahay afkii oo markaas inay sababto cudurkii markaas oo maxaa lahaa oo hostiga ay u baahan tahay bani aadamka marka haddii waqti yacni haddii habeenkii aad seexatid oo kale adoodana cadaysanin oo aad ka nadiifinin ilkaha cuntadii ay quudan lahayd cunnadii fermentation wax lahaa ay ku sameyne way burburine ilkihi markaas mineraalkii ee eber ka siinay iligii marka wuxuu keenaa in uu madoowaado kafee xitaa wuu noqon karaa cadaan wuu noqon karaa markuu bilbilaab yahay suuska markii marka uu kalarkii isbedelo wuu sii zaa-ida ilkihii dhan iligii ka dhan oo ku faafaaya ilaa ugu dambeynta iligii uu burburo uu baaba'o ama infection uu keeno ama barar uu keeno xanuun uu keeno qandha hataa uu keeno saddex qodobaa sheegtay inay bakteeriyadaas ay abuureyso waqti u baahan tahay dhahday waqtigaas noocay u isticmaaleen macnaha yacni timeka waxaa laga wadaa markii fermentationka ay sameynayso ee mineraalka ee iliga mineraalka ee ka baabi'inayso
waxay u baahan tahay waqti ay shaqadaas ay ku qabato marka waqtigaas hadii aanan la helin oo isla markii aan nadiifisid oo cunadii meesha laga saaro saddexda shay inay isku heshaa waan marka se maxaa la suurta gasho oo ana saddexda shay isku heshaa Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet